meel waliba oo aad joogtaan ku soo dhawaada warka RTN TV xarunta magaalada Nairobi anigoo Faadax Haaji Cabdulle Iglan Saalax ayaa warkeedii la soo siin doona qodobada ugu waaweyn Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad ku ansixiyay golaha wasiirada cusub ee uu dhawaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hassan Cali Khayre dowlimaadkii ugu horeeyay oo toos ka soo kacay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu soo caga dhigtay magaalada Nairobi waxaana soo ambabixiyay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Barasaabka magaalada Bombaasa ee dalka Kenya Cali Hassan Joxo ayaa beeniyay inuu si qalad ku helay shahaadada dugsiga sare oo dhawaan lagu shaaciyay saxaafadda Kenya inuu ku helay musuqmaasuq Wabiga dawa ee mara magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa guray iyadoo arintaasi ay saameyn ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Mandheera wararka isboortiga waxa kamid ah xulka Brazil oo noqday xulki ugu horeeyay u soo baxay koobka adduunka ee sanadka dambe ka dhici doona dalka Ruushka iyo Lionel Messi oo ganaax afar kulan ah ay ku soo organ xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA